بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرامج كنا تحناي نهاردين ومحنا ده كوجود شيءنا. And واحد بلوني حسيت بحسيتي كهريسي واحد هذا relations and factions كان بلوني. Then واحد نوري relation and factions relation كم كميدي هي. و special type of relation باي نوري. مركب واحد بلون خسي قارة. أي نوتي حكينا نوتي relation كنا بلقينا. Then relation كا واحد نلقينا بقاوب كلاقرو. حسيت كهريسي واحد نقادنا. And relation كا إن مقرنا سايا إن لا إن مركب أخرى صاردي وفهمه first input كواحد domain and range and first input and second input وحوين و first input كواحد و domain كا second input كلام حي و range إنه بالأرض يقول لبعضن element ما دام إنه لي إن محن ده relation كوا و is set of any order and pairs والله بالله إن set والله وحن ما دام إنه لي لبعضن كهرا إنه هي domain كا كدبنا وخلنا شيء من فهنا إما كبر هذا ما نتوحي إنه يجينا forms of writing relations. Relations كأفر حبارتي ولا قرا كو by order pairs ولا قرا A كم B ساسوكلا تصارحان X كم Y ساسوكلا تصارحان لابا by correspondences ولا قرا يو chatia بالغو موشيا ما بين بالسمية and صدح كرتيسين برينكا أي لغو موشيا أفر by tableنا ولا قرا هذه ترى أفر تاهب أي لا قرا بلمك واحد لينيري and قريت كبر and forms of relation and forms of writing relations كا a relation might be and written a relation may be defined as a set of ordered pairs set of ordered pairs come hay a form ka we had the form ka lo qoro 1 comma 2 and minus 3 comma 4 1 comma minus 4 3 comma plus 4 ka hore wuxuu ino noqonaya and markasta input keenay bi ino noqonaya sayna hore sheegna x kan dad wuxuu ino noqonaya y bi ino noqonaya b a relation may be defined a relation a relation may be defined by correspondence wax leedahay by correspondence wax leedahay by correspondence wax leedahay ayuu magaran sayay inaan aynu maxan dhahda aynu u qoreyna okay halka hadaba haddaynu marino saaran x ka waa first input key halkaan aynu y idii marino oo wax way waa second input key halkan waxaan oranayna 1 aynu haysana maxayna sana minus 3 aynu hayna maxayna hayna waxaynu hayna 1 kala mar kala soo noqday en maxayna hayna 3 aynu haysana marka ay minus 3 plus 3 way kala duwan yihiin minus 3 plus 3 way kala duwan yihiin and minus 3 plus 3 ma dami kala duwan iyagoo la qoray laakiin 1 oo ah ka domainkiisa iyo 1 oo ah kan domainkiisa waa isku mid baa la soo qaadanayaa waa input key ma hanaysana 2 baynu haynaa haa ku haysana ka minus 3 baynu ku haysana faran han ku haynaa afwan han laqa waa ma hanu 2 haysana afwan de 4 baynu haysana 4 ma kan haysana ma hayno ugu xiga 4 kale ugu xiga 4 kan laba jeer buu soo noqday markii ni qorina markaas then maxay noo dhahnaa markaas kaas waa first input key kana waa second input key markaa domainkeenu waa 2 2 in haysana iyo 4 4 in haysana iyo minus 4 afwan ka minus 4 bin ka tagna markaa ee waxna waa 2 in haysana 4 in haysana minus 4 in haysana marka minus 4 iyo maxay noo dhahnaa 4 marka 4 ka balas ka laba jeer soo noqday saasayna noqas hadaba maxay noo dhahayna 1 ku yuu relation leeyahay 2 ba 1 relates 2 isla 1 keentaynaan ka bixin yuu relation leeyahay minus 4 1 relates to minus 4 dadna 1 ka ordo minka ayaa laba range ka ah relation la hada aan ka fahmaynaa in function ahay baynu ku arkay doonaa insha Allah maxay noogu xiga minus 3 baynu noogu xiga minus 3 waa kan minus 3 relates 4 minus 3 relates plus 4 minus 3 relates plus 4 minus 3 amda sukriya maxayna sana plus 3 baynu haysanaa markaa plus 3 new relation la leeyahay 4 new relation la bas 4 plus relation la leeyahay okay markay nu qorno doonayna in turjuno maxay noqonayna 1 relates 2 way noqonayna ay hada 1 relates 2 isla 1 tan ay gudbi 1 relates minus 4 1 relates minus 4 bay noqonayna den hana tirgani baabina minus 3 relates maxay noqonayna 4 plus ay noqonayna okay hadana maxay noqonayna 3 relates 4 3 relates 4 okay
Relation may be defined, by graph. Waxaan ku muujinaynaa wixii loo oran jiray Cartesian brain, dhidibada Cartes ee ku muujinaynaa. Dhidibada Cartes markay la soo qaadano salaahan vertical axis ku way bay noo han jiray, and horizontal ku muujinaynaa noo han jiray x bay noo han jiray. Taas waxa weyn waxaan ku qori doonaa range keen halka muujin doona. Eggs domain kan ku muujin doona and maxay inuu haysanay and one ba and maxay la daday ugu weyn waxaan oranaynaa dibadda xagga minus ka maxay ugu weyn minus 4 la minus 4 been xagga way u baahanahay waxaan marka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 intaas ay nagu filan baan filay nf waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 and ardayga ku yara cusubta dibadda Cartes ka taagan waa way dibayn uu kan jiifana waa eggs halka ay ku kulmaan ba origin key noqonaysa waydu marka wixii origin ka sameeyay soo wixii ka sareeyay waa balas yina 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 baan noqday 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 xagana maxaan u baahanahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baan baahanahay ayaan ku qaysanaa xagana waxaan qaysanaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 okay and hadda hadaynu sawirno maxaynu haysanay 1 iyo 2 agstowana iyo waydo 2 labadood bartaas ay ku kulmayaan marka halkaasayn dhibic ka sameeyna marka waxaan ka sameeyna hal dhibic oo intersection way maxaynu ku qornaa 1 iyo 2 point ka waxaan sawirna and minus 3 agsta iyo 4 wayda minus 3 agsta waa xagan 4 wayda aha maxaan xagan tagnaa qasina 4 wayda tagna marka labadood halkaas ay intersection u ah marka labadooda bartaas intersection ah way ku qori karaan minus 3 iyo 4 bay noqon karaan okay maxay noqon qori karaan ay kale aanu ku muujinaysan 1 iyo minus 4 bay ku muujinaysan 1 iyo minus 4 1 oo agsta balas iyo minus 4 oo wayda 1 oo balas agsta iyo minus 4 labadooda bartaas ku kulmayaan bartaas intersection ah maxay noqon karaan 1 iyo minus 4 bay noqon oo point dibicda sabaxay u taagan tahay point kaas u taagan tahay and waxaan leedahay maxay cartesian coordinate baa leedahay shan kan isticmaalayna maxaa leedahay cartesian brain baa leedahay okay and maxay nagu dhiman 3 iyo 4 baa nagu dhiman x oo 3 iyo y oo 4 baa nagu dhiman x oo 3 iyo y oo 4 halka intaas aan ku haysanay marka and point kaasina waa maxay x oo 3 iyo y oo 4 deedna ifilish keen haysanay point isbuu noqday point kastana magciisi ween ku qorna hadaba maxay ma haysanaa ka qodobka 4 and relation may be defined as a table oo yin qori kana oo table maxay ku qorna table loo rafaabay inuu kaysa ka sameeyaan tusaalaha xagga waxaan ku qoraynaa agsti xagga nawaydii bin ku qoraynaa x ko first input ka maxay haysanaa 1 by no hayna and waxaynu haysanaa tusaalahan minus 3 by no haysanaa okay 1 kalaan haysanaa and kala hormarinta hadaan u sameeynaa haddii kala waxa mushkilad ma laha and maxaan leedahay kala 1 by no haysanaa 3 na way no hayna mid walba ka uu ku xidhan yahay hadaynu kala hormarinana ma mushkilad haddii kala na maadaama relation yihiin sidooda san qoraynaa simple soo san qoraynaa ayey halka ay one maxaa 2 bay isleeyeen jeedu kala kala laga sameeyaa minus 3 minus 3 iyo 4 4 bay isleeyeen one balas oo hadana mar labaad soo noqday iyo maxaa isleeyeen halka one iyo minus 4 bay naga dhiman oo inaan sameeyin mana minus 4 meel naga sameeyin arf waxa one iyo minus 4 then one iyo minus 4 3 iyo maxaa 4 3 iyo 4 okay halka maxaan ku haysanaa marka ardayo halka waxaan ku haysanaa relationka waxa loo qori karaa kow by order maxaa la leeyahay of first loo qori karaa laba laba 3, 4
5.6 by correspondence by loo qori kara cartesian brain ayaa lagu moojin kara table baa lagu qori kara afarta hab ayaa inta badan waxay yihiin hababka caanka ee lagu qorto maxay waxaan la yiraahdo relations hadaba relation kii maadaama aynu qornay been domainkii range-ka aynu baranay bal in feeriski iyo cartesian product waxa la yiraahdo aynu hadda xiisada dambe eegi doona intana xiisada xigta kulmi doono waa maxamuud علي هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.